kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wadaadkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine iyo 8 sarkaal oo ka tirsan kuwa ugu sarsareeyay Ukraine oo ku dhawaaqay in ay furumaha u qaadanayaan qalabka militariga. Haddaba maxaa ka jira in Zelensky uu ku wajahayaan furumaha dagaalka, gawaarida waaweyn iyo kuwa wax duqeeyay wax gumaada ee Ukraine la siiyey oo bilaabay inay baabi'iyaan dadka? Warbixin ayaanu ka keenaa saaxiibayaal. Ruushka weli waxa uu baabi'inayaa dadka reer Ukraine. Zelenskyna war ayuu ka soo saaray. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu dhaleeciyey weerarkii Fanastasia ka dhacay oo uu ku tilmaamay inay yahay faciil argagax ah oo ay sameynayaan dad aanu damiir lahayn, sida uu isagu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Ruushka ku cambaareeyey duqeyntii ay ku dileen ugu yaraan 21 qof oo ay ku jiraan carruurta oo ay ku garaaceen magaalada Fanastasia ee bartamaha dalka Ukraine. Magaaladu ma ahayn furun, laakiin waxay ahayd magaalo caadi loo degan yahay oo aysan dagaal ka dhicin, waxaana duqeymahaasi ay yimaadeen uun kadib markii ay si toos ciidamada Ruushka u barereen in magaaladu ay dhulka dhigaan oo ay duqeeyaan. Arrinkaas ayaa sababay in qayb ka ah arrinkaasi ay noqoto mid aad u daran maadaama culaysyo ay jiraan. Maalin kasta Ruushku waxa uu dilaa dad rayid ah, waxa uu dilaa carruur Ukrain ah, waxa uu weeraro iyo gantaalo ku qaadaa xarumaha rayidka ay leeyihiin, gaar ahaan waxa uu bartilmaameed ku sameeyaa goobaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo goobaha danta guud ee bulshoweynta, ayuu yidhi. Waa maxay waxa kale u harsan Ruushka? Sidaasi waxaa lay madaxweyne Volodymyr Zelensky hogaamiyaha Ukrain. Waxa uu leeyahay waa inaan qaadanaa hubka, waa inaan tuuto xiranaa, waa inaan tagnaa furumaha, waa inaan israacnaa. Isaga iyo 8 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa Ukraine ayaa dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin markan in furumaha ay tagaan oo ay dagaalku ka qayb qaataan. Inkastoo furumaha dagaalku ay aad u adag tahay in laga barbar dagaalamo ciidamo waqti badan qaatay ee tababar weyn qabo, haddana waxaa barbar socda duqeymo ciidamada Ruushka ay ka wadaan furumaha dagaalka iyo goobaha gafogfog ee Ukraine ka tirsan. Ma jiro dowlad kale oo adduunka ka mid ah oo haysata khatar argagixisa sida Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky fiidnimadii Khamiista kadib markii weerar gantaal ah oo ka dhacay magaalada Fanastasia lagu dilay 23 qof oo ay ku jiraan 3 caruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 10 sano. Tani nasiib darro weeyaan weli ma aha tiradii ugu dambeysay ee la xiriirta qashinka ayaa socda. Daraasiin dad ah ayaa la leeyahay dhaawacyo culus ayaa ka mid ah kuwa isbitaalada la dhigay, waxaana arrintaasi ay noqon kartaa dimbi dagaal oo weyn oo uu Ruushku mar kale ka galay reer Ukraine. Ukraine waxay sheegteen weerarka lagu qaaday gantaalada Kleberkrask loo yaqaano uu ku dhacay. Zelenskyna waxa uu sheegay in lagu weeraray xarun caafimaad, waxaana uu xusay magacyada qaar ka mid dadka gudaha ku jiray ee weli la leeyahay. Waxa uu yidhi waxaan nagu qasbay in furumaha aan aadno waa waxaan oo kale, maadaama Ruushku uusan u abiyeelin dadka oo uu dilayo carruur iyo haween iyo dadda ah, uusan kala sooc lahayn maadaama wax la dagaalamay yihiin ciidamada militariga. Oo haddii qof weerar gantaalo ku qaado xarun caafimaad oo ku taala qayb muhiim ah ama xitaa daraasiin dad ay ku nool yihiin, maxaa ayay ka dhigan tahay? Maxay tahay waxa aanu uga aamuseenno oo aanu guriheenna u jiifna? Ayuu yidhi Zelensky. Aragixisadu waa fayras, haddii mid ka mid aragixisada aan la ciqaabin waxay dhiirigelinaysaa dadka kale, oo waxa ay ku dhiirigelinaysaa in dhammaantood dad kale ay gumaadaan oo ay dilaan. Hogaamiyaha gunugosadka ayaa sheegay in laba ay ku dhinteen weerar ay ku qaadeen goobaha basaska laga raaco. Waa dhanka kale, laba qof ayaa ku dhimatay kadib markii ciidamada Ukraine ay duqeeyeen goob basas ah oo laga raaco oo ku taala magaalada Donetsk ee bariga Ukraine oo ay gunugosadku haystaan, sida uu sheegay hogaamiyaha gunugosadka. Qoraal uu soo dhigay Telegramka Denis Bashlin waxa uu madaxa isbahaysiga ee Ruushka ee uu taageero ku sheegay in laba qof oo rayid ay dhinteen, 3 kalena ay dhaawacmeen markii stationka basaska uu ku dhacay baabuur halkaasi taagnaa gantaal weyn oo ka yimid dhanka Ukraine. Lataliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine Antonia ayaa isagu naftirkiisa waxa uu sheegay ama ciidamada Ruushka ku eedeeyay in ay duqeeyeen bartamaha Donetsk balse eeda ay dusha ka saarayaan ciidamada Ukraine oo ay leeyihiin Ukraine ayaa duqeysay. Ilaa ay hadda lama xaqiijin karo oo warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto maadaama waxa duqeymaha fuliyay aan la ogaan karin ama cidda ka dambeysa labada dhinac. Dhanka kale, xogeyaha maaliyadda ee Mareykanka Janet Yellen ayaa cambaareeyay Ruushka dagaalka naxariis darrada uu ka wado Ukraine, waxayna sheegtay in ay saraakiisha maaliyadda Ruushka ay ka qayb qaadanayaan
kulanka G7 oo ka dhacay Bali oo Indonesia ka tirsan oo ay wadaagaan mas'uuliyadda cawaaqib xumada dagaalka. Yelin oo ka hadlaya fadhiga furitaanka ee kooxdan ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda Ukraine iyo ciqaabtaasi ay dhexlayaan wadamadan iyaga oo aan loo meeldayin, taas oo ay ka dhigan in ay tahay in lagu ciqaabay Ukraine ama Ruushka way tallaabooyinka Ukraine ka fuliyeen. Yelin ayaa ka hadla fadhiga waxana uu sheegay in xubnaha ka socda Ruushka ee ku sugan halkan ay cawaaqib la kulmi doonaan dhammaantood maadaama ay ka aamusan yihiin oo ay indhaha ka eeganayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Ruushka Tamyar Maksif ayaa ku sugan Bari, shirkaas ayuuna ka qayb gelayaa, halka wasiir ee maaliyadda Antonia Zevalian oo si toosa uga qayb gelaya markii Yelin uu hadlay ilo xogogaal ayaa sheegay. Waxaad wadaagtaan mas-uuliyadda naflaha ah ama nafaha aan waxba galabsan ee lumay iyo khasaaraha joogtada ee bini'aadanimada iyo midka dhaqaale ee uu dagaalku ka geysanayo adduunka oo dhan, ayay tiri iyada oo la hadlaysa saraakiisha Ruushka. Ruushka weli indhaha ayuu ku haysanayaa oo waa unkiraya, iyada oo guddoomiyaha dhaqaalaha G7 uu ka digay khatarta dalalka saboolka ah haddii aan la isku raacin in laga adkaado Ruushka. Ku guuldaraysiga madaxa dhaqaalaha ee G20 ee ku shiraya Bali si ay isu gaaraan si afgarad waxayna noqon kartaa musiibo soo wajahda wadamada dhaqaalahooda hooseeya, iyada oo ay sare u kacday qiimaha cuntada iyo tamarta ee uga sii daraysa dagaalka Ukraine, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Indonesia. Hadalkeeda furitaanka kulanka, Zeria Mulyani Indrawati ayaa sheegtay in dunidu ay rajo weyn ka qabto in kooxdu ay awood u yeelato in ay xal ku hesho ama u heshaba khataraha dagaalka kor u gaca ee qiimaha badeecadaha iyo saameynta ay ku yeelan karaan awoodda dalalka dakhligoodu hooseeya dhinac bixinta. Waxaanu si weyn ula soconnaa in qarashka ku baxa in aanu wada shaqayn la'aanteenna ay badan tahay inta aan awoodi karno cawaaqibka bini'aadanimo ee adduunka, iyo gaar ahaan dalal badan oo dakhligoodu hooseeyo waxayna noqonaysaa musiibo, ayay tiri mar kale. Dhanka Faransiiska, haddii aan u weecanno, waxa Faransiiska ku dhiiranayaa dhimista saadka gaaska ee Ruushku soo saaro, waxaana sidaasi hoggaamiyaha ugu sarreeya waddankaas waxa uu aaminsan yahay haddii la dhimo in cawaaqibka Ruushka ay sii kordhi karto. Faransiiska waxa waa inuu si degdeg ah u bartaa in uu ka maarmo gaaska Ruushka maadaama Moscow adeegsanayso inay jarto saadka Yurub ay siiso iyo inay hub ka dhigato dagaalka ay kula jirta Ukraine, ayuu yiri madaxweyne Emmanuel Macron isagoo ku booriyay qof kasta in uu xakameeyo isticmaalka tumarta. Wareysiga laga sii daayay telefishinka oo lagu xusayay maalinta qaranka Faransiiska ayaa Macron waxa uu sheegay inuu dhowaan soo gudbin doono qorshe xakamaynta ah ama qorshe xakameynaya tumarta la xiriirta sida wadamada ama wadankiisa Faransiiska u heli lahaa. Wareysiga ayuu sidoo kale ku sheegay in uu heli doono ama uu raadin doono wa qorshayaal uu kaga maarmo arrintaas. Waa inaan maanta u diyaar garownaa xaaladda ay tahay in aanu si buuxda u maaraynaa gaaska Ruushka la'aanteed. Ruushku waxa uu isticmaalaa tamar maadaama uu cunto u isticmaalo hub dagaal, ayuu yiri. Taasna waa inaan ka hortagnaa, ayuu aaminsan yahay. Waana arrin kale oo meesha taalla. Gudaha saaxiibyalkaas aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijyadeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.